هل كني وورقبة تي في قد بضعت كدا وندون تان ورقة يغنى وحا كميدا سياسيين تقبل قبل وحا اي قول لتابن كرا كا قارين مدحوينها دولت قبلات احمد مدوبي او حدا سيتو سو ان حسن شيخ محمود يا حمسي اي ان اي دافيان كرسيقه هقامين تا دولت قبلات كتشوب سياسيين تا قسو قبل كده ايان اي دياريين ايام مركان ان اي نقدان هقامياش الرسمي ee dowlad goboleedka jubbaland iyo kuwa sida rasmiga u hogaaminaya maamulka magaalada kismaayo tilaabadii ugu dambaysay uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre waa mid gebiy ahaanba siyaasadda looga saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni oo laftirkoodu dhowaan kala fogaaday isla markaana xaaladoodu ay ka sii dartay hogaaminta iyo sidoo kale siyaasiyiinta doonaya in si toosa ay u hogaamiyaan dowlad goboleedka jubbaland ayaana hadda sheegay in ay isku diyaarinayaan doorashada dhowaan la filayo in dowlad goboleedkaas ay ka dhacdo jeneraal odoaa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalkuna waxa uu ka digay beegsiga lagu hayo saraakiisha ciidamada dowladda jenaraalka ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya howlgallada kala duwan ee ka socda qaybo ka tirsan gobolada dalka waxaana jenaraalku u u sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago wax walba oo la xihiiraa beegsiga lagu hayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiisha waxgo-oolka ah ee dadka deegaanka genaraalka ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro shaki weyn oo ah in xubno ka tirsan dowladdu arintan ay ka dambeeyaan muxuu ahaa layaabkii logu arkay godadka dagaalamayaasha al-shabaab ay ku dhumaalaysanayeen ee gobolada hiiraan shabeellaha dhexe galgaduud iyo mudug ee ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hogagii ugu dambeeyey ee aagga galcad waxaa lagu arkay arimo layaab leh oo dagaalamayaasha a-shabaab ay ku samaynayeen gudaha hogagaasi waxaana jira muuqaalle iyo sawirirro kooban oo la baahiyey oo arrimaha layaab kale muujinaya qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo siyaasiyiinta gobolka gado ayaa guulla taaban kara ka gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulkaasi ee fadhiidka ahaa muddo dhowr iyo toban sana ah ayaana hadda waxa uu xaqiiqsaday in birtu ay dul hooganayso isla markaana xilligii la birayn lahaa la joogo iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisal wasaare xamse cabdi barrana hay isku dhaarsadeen in karkaarka la weydaariyo hogaamiyaha mayalka adag ee la dhaafin waaya dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu dowlad goboleedka jubbaland hoggaaminayaa muddo toban sano ka badan wuxuuna muddadaas dhaafi la-yahay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose in karkaarka la weydaariyo waxay ka dhigan tahay arrin farxad iyo qiimo u leh dadka jubbooyinka tillaaboodii ugu dambeysay ee u qaaday ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaana muujinaysaa in labada hoggaamiye ee xasan sheikh iyo xamse cabdi barre ay isku afgarteen in ninkan gebi ahaanba meesha laga saaro raulwasaare حمزة عبد برع يا وحو قاضي تلابا يهب بوليس كأقوم مجا عابيو نكسو كيدا كيف هو ساتك زي إسلام أي كسو وده كيدا نقبل كشو بده هوس إسقوا رئيس الوزراء حكومة دفتر على مرك الله يعو أنت ليها بوليس كنا أوكي ما درن كاسي وحى كده الله دريو هو جاميها دولة جبلت كشو بلن أحمد مدوبي عيانا الله شجيا <imbe> sato, in, in beeshihiisu -ha si ay haysato ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee xukuumadda muhiimna ay tahay in uu isku diyaariyo inbeelaha kale loo banneeyo kursiga ugu sarreeya dowlad gobolleedka jubbaland siyaasiyiinta gobolka gedo ayaa u arkay in si weyn ay ugu riyaaqeen tallaabada lagu magacaabay teliyaha booliska ee dowladda federaalk soomaaliya waxayna ku sheegeen tallaabadani inay ahayd mid si toos ah meesha uga saaraysa wax walba oo la xidhiidra axmed medoobe inuu sii joogo dowlad goboleedka jubbaland hogaamiyaha jubbaland ayaa hadda waxa uu diyaarsanayaa halka uu ku noolaanayo waxaana la sheegay inuu doonayo in imaaraadka amaba dhankaas iyo jabuuti midkood uu ku noolaado taas uo hadda isku diyaarinayo axmed medoobe ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in uu sii dhigto lacago kala duwan oo uu ka helayo dekedda magaalada kismaayo oo uu ku wareejinayo dhankaas iyo jabuuti isla markaana waxaa iska kaajanayaa dekadaas iyo maamulkeeda imaaraadka carabta iyo dowladda jabuuti waxaa sidoo kale jira حوجو شيء جاي إن إمارات كي يجبوت يعني سنسي وناكس إسكوجو في عناين مركلة فيريو أريبه هذا كده ها وحنو حوجها هسي حيان إن لقي يا أبو يجبوت إن دكده كسمة يوجع عن جلسو دن كاس الشينا هاي سلام إيانا إسكوجو إن منافعه دن كسياسة ده يدقالها يرد قالها أحمد مدوبي أي وحاء أنت أنكر كارك لو يدارن انا لا دافين مجال ذك اسمايو إن مهمة وطهي انك جبي هم بأو كده واقع إن دولة دفتر على الصومالية أو إسكودي بيو إسلام أركانا دكتة مجال ذك اسمايو أو كورتشينا يدان يجبوتي أو يد مال جلنا إس رئيس الوزراء حمزة عبد البرية مدحوين حسن شيخ محمود أيون واركا أحمد مدوبي إن كوري ما كرين ربيتان كوجاميها دو siyaasiyiinta gobolka godo ayaana sheegaya in hadda reer gada a isku diyaarinayaan inay la wareegaan hogaaminta dowlad goboleedka jubbaland islamarkaana gobolkaasi u noqdo mid ka mid a dowlad goboleedyada horumarka sameeya dagaalka al-shabaabna si toosa looga abaabulo generaal odawaa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalkuna waxa uu ka digay beegsiga lagu hayo saraakiisha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk soomaaliya jenaraalku waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay beegsi aan kala joogsi lahayn lagu hayay saraakiisha ugu muhiimsan ee hogaaminaya howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk soomaaliya si gaar a deegaanada laga saaray dagaalamayaasha al-shabaab waxa uu shaki weyn ka muujiyey inay jiraan xubno ka mid a ciidamada ama dadka deegaanka oo al-shabaab laley gacansaar kuwaas oo inta badan farta ugu fiiqaya saraakiisha muhiimka ah ee dowladda federaalk soomaaliya taasna waxay sababtay in si cad uu genaraalku ugu sheego saraakiisha hadda ciidamada hogaaminaysa in ay ka digtoonaadaan weerarada aroorta horaa ee dagaalamayaasha al-shabaab sidoo kale arrinta iyana aadka loo hadal hayo ayaa waxay tahay in si toos ah jenaraal odawaay yuusuf raage u sheegay in gebiy ahaanbaqaadka laga joojinayo furimaha dagaalka si ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ugu noolaadaan nolol deggan islamarkaana habeenkii xilli fiican ay u seexdaan taasna ay keeni karto in salaada subax ama xilliga hore ee aroortiia ayba u diyaar garoobaan inay iska caabiyaan dagaal walba oo kadhan al-shabaaba ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa inta badan waxaa lagu arkeeyaa weeraro kala duwan oo xilliga aroortaa taasoo sababta inay la kulmaan culaysyo kaga imaanaya dhanka al-shabaaba kuwaas oo inta badan xiliyada aroortiya weerara weerarada ayaana ku bilowday qaraxyo taasoo lagu sheego askari jaad cunay isla markaana seexday sagaal saac oo habeennimo marka uu ku baraarugo qaraxyada iyo weerarada culus in inta badan uusan garan karin sida uu uga hortegi lahaa weerarka iyo qaabka uu isku difaaci lahaa deegaanada kala duwan ee laga saaray al-shabaabna ciidamada dowladdu waxay sheegeen in lagu arkay waxyaabo la yaableh aagga galcad tuulooyin hoos taga ayaa ciidamadu ay tageen waxayna ku arkeen godod ay ku sugnaayeen ama ku dhuumaalaysanayeen dagaalamayaasha al-shabaab gododkan ayaa inta badan la sheegay in looga dhuumanayay isla markaana saraakiisha al-shabaab ay uga dhuumanayeen diyaaradaha kala duwan ee duqaymaha gaysanaya halkaas ciidamada dowladda sawiro iyo muuqaallo ay soo bandhigeen ayay ku sheegeen inay yihiin xafaayado kala duwan waxayna saraakiishu sheegeen inay xidhanayeen madaxda dagaalamayaasha al-shabaab ee godadka ku dhuumaalaysanaya taasoo ay ku sheegeen inay tahay arrin hortabin leh marka la fiiriyo in xitaa la tegey godadka al-shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ayaa arintan ka dhigay mid horumar leh islamarkaana waxay sheegeen waxyaabo kale oo la yaab leh inay ku arkeen deegaanada shabaab laga saaraa ورقبه تي فينا وانتا سن قليل